يا إله عار ودك اللي رهوي شو شو هوي اللي بكاتبي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحبي المرب أشكتن أدب إيدي السلامية وقتي كستو إيدين كإيدي تهي ونعكسن إن هدي حبين إيدين تهي ونعكسن هدي مالين إيدين تهي ونعكسن إن وح عاو يوتيوب كي يبرنامج كي قمرتي كوا ولا شيء شو شو عبد الله شو شو سرو واحد تي هس او شو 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 هسه سمعك عكا كنت املني ما هس سكوري مرورتي ما قاعد المرور بس هذا لو صبح هذا بيل لو صبح هذا 100 ما على كهري انا كهري ان شو شو ما قاعد دبتا ما قاعد دبتا شكرا عبد الله شكرا عبد الله اي اي magalooma magacii ugu qaalisanaad oo taa shuushu maxaa la baxday shuushu maxaa lagu bixiyay shuushu waxa way naaneysa iska jecelahay waaye iska baxday iyo ii baxday leen ba arkay shuushu maxaa jecelahay maxaa jecelahay cunna haday tahay inuu cunto cabitaanka haday tahay dhan walba انت كو وحو جعل انا باستي ما اسكو انا باستي باستي ملاي ها عبتان كانوا مع جعل عبتان قرو قرو ما ولي قاعد مرض قرو حب حبا بسم الله الله باك الدين كان علي درك كلر كيت عشان حرتي كلر كفايه اذا انا مذو امور كلر كفايه اذا صار كلر كفايه تعيش een shuu shuu waxaan ku waydiinayaa ma jirtaa hees adiga nooshaas saameyn ku leh ama waqti aad jecelayd oo jacayl aad ku sugnayd ama waqti waxa weey kala guur jacayl lagu daadiyay ama wax ku daadisa dhan walba adiga san jirtay war ma jirtaa jacayl mid oo lagu daadiyay ee waxa waa mid oo mar abeeyas adiga sanaa markaas aad ku idmay video ama duwaa camal يا إله عار ودك اللي رهوي شو شو هوي اللي ما كاتبي بسم الله اللي انت اللي انت هذا ايه ما ده احكي بس كلام او تعال درد سوي المسي وعن جعل اقوى مول المينين ابي جعل اقوى المينين هو اي قد مرخضو صح صح هاي قد تعال بأم لين أن المساء ما حتلعبها بأنو المي أبي أوكي هذا أوكي وليش عم نقول عرس أنا ها ها تعال الله المي سوء وحن كوير لا فكرت سوء لا وررت سوء الله أشقررت مقول عرس ويقول عرس ما حد كحصصتا هي سهل دقيقة سنجرتي ما تشرين هي سوء وقت هذا قبطة دقيقة سنجرتي هذا هو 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 waxaa jiray wiil aad barnaamijyo doon jirteen xaggu ku dambeeyay sidaam la yiraahdo sidaam uu jooga waxaanay dad asxaabey dad oo saaxiibo ahaa masha Allah mana kala harin dad asxaabtan waxaa ma kala haraan way iskhilaafaan way isdagaalaan laakiin saaxiibada la leeyahay okay dad oo malayn inaan kala harnay laakiin ma kala harin okay adiga sidaam maxaa idinka dhexeeya sida dhabta ah ani sidaam waxaan ka dhexay xiriirta walaalkeena ma ah xiriir saaxiibtan ma ka badan اوكي لكن هذا وحوي بريه هندم بمحاصه وين ناس كسو اقم قوم وين اما ارونو يعني ايش وين محاصه بتي علت دنكي سكي ما دا او غير اللي سوت دنكي سكتي ما دنكا كان كيمان ما يو عندك
shuush waxa tahay gabdhaha TikTok ku jira kuwa ugu caansan ama inta badan la yaqaan la daawado ma jira qof TikTok kugu jira oo adigu aad daawato inta badan way jirtaa yaa kamid ah waxa kamid ah Jack bilkul gaay oo Nairobi jooga okay cool isan ma jacleeda hadii aad fadhiisay ta qaraawa hanba inta kula fadhida leedahay way wallahi billahi wiligey waa jacnaa ee tani tahay oo ku xirnaa ee silma qof tiktoker ah ama tiktok kula jira oo jacnaa in aska soo muuqataan ama barnaamijyo sameeyaan ama dhan walba haa wey jirtaa jacnaa adiga waa iga xishay siis ayay waa si xadid bay midid suufna diire ruwa ma ila suufti iga arkay dib u ducaysanta suufti aad iyo aad baan maasantahay shishi waxaan ku weydiinayaa shishi waxa tahay gabad masha Allah kunti waan sheegtina jacayl soo martay oo la ilmeysay ma kura jawaabta horta YouTube ma leedahay? Ha YouTube ma leedahay? Ma jeceshahay wiil YouTuber ah iyo wiil TikToker ah? Kee guursanahay? Labaduba ma guursanahay. Ma haraja ka qabay maxaa dhacay? Sababtu ay maxaa waay? Khilaaf dhulka ka imaanaya, social media ka imaanaya. Khilaaf dhulka social media ka imaanaya. Shakiyan buu waqti haadir kan la joogo shuush wax jacayl ma leedahay ama xiriir ah ana idan leedahay markaas markii labaad suuq yaa suuqid kas ka tiraya ana idan leedahay waa yahay wax jacayl jacayl mana gaarin bu waayare 15 leey wajiraa bishay jacayl gaaray sadaad ugu dhawaan leeyahay marka inta YouTube ku jira beenta ugu cuslad aan maqlo 12 sano ay aad garatay 12 sano jirtaa ana ku bilaabay 12 jirtaa ma ila waatan mugeer wala waayay tahay okay shushu TikTok iyo YouTube ka dooran lahayd ya iska dib badan yahay YouTube king kasto iska dib badan yahay YouTube ka daran fanaaninta hadda joogta fanaanka taageerta oo heesisa aad jeceshahay oo dhageysataa sala sanag okay sharaf iyo karaam waxa ay walaal ina barnaamijkayga si qurux badan igala soo qayb qaadato aniga oo waxa weeye aan koobi karin oo qeexi karin waxa weeye waqtiga time ka aad ii hortay barnaamijkeena gabadhii ma jecelan la inaan su'aal ugu diso hadan ku dhaw waxa weeydiin maxay weeydiin lahayd wallahi waxa aan la yaabo hadda maareg nolosheeda waxa iga yaabiyay in shuushu aan daawan jiray aan jeclaa inaan maanta wada hadlayno googoodi barnaamijkeena maxal asxaabta aniga xiran diraa official ku xiran maxaa oran lahayd hal iyo labo asxaabtu waxaan oran lahaa waa ku faraxsanay maanta inaan ka soo qayb qaato oo yacni ka soo muuqdo diraa official aad iyo aad aan u mahadsantahay madaxa ay saaran tahay wax kale taliif kara ma wada ma noqon doonto mar labaad iyo mararkii ugu dambeysay aan ka soo muuqano barnaamij waxa rajayn insha Allah barnaamij badan inaan ka soo muuqano hadii la haydmo dhan walba ha ahaatay waxa weeye maadaama aad tahay taliso saanta saareysa
madajiye waan saare salaam baan kuu saaray madajiye aad ba umaadsan tahay insha allah waxaa rajeynayaa inaad muuqaalkan hadda markii kugu horeysay aad aragtid like saar subscribe iyo share insha allah boqolkii kun wax yar baa nooga dhiman insha allah waxaa rajeynayaa in intan na gaarsiin doontaan shuushu cabdallah aad iyo aad baa kuu salaamayaa insha allah walaashay gabadhnimo kuwaa koro kaalin gal ma taqaana igaarkii akhi waa ducaysanta igaarkii waa karaamaysanta kor oo kaalin gal macnaha waxa weeye cimriga waxa weeye cimriga allaha kuu dheer yaa camal igaarkii waa ku salaamayaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay tankio maalin wanaagsan kolle maqrib ay noo tahay aniga adiga from muqdisho iyo waxa weeye soomaaliya aan wada joognaa waqtigan barnaamijka qabana waa maqrib soo ma aad iyo aad salaada waxa weeye salaada maqrib aan tukano aad baan ku salaamayaa